السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت بضنعة فيما تاما ياردين رجعين ايا دخاتير تاريمها قويسكو مركا دراسين ايا رقا وحايوكا رساران لبقى يبود ولويلتي ايو لوبيس رق هاوينكا ضيعة وديباتو ينوكا استحي لغا يقور شدان إسنا مركانا هاوينكو ايادوكا قلبي تشبان iya rag haweenku aanay ilaawin hurdada ay ku salaalaan qalbigooda ay ka jari waayaan hadaba saddex tib baynu ka tilmaamayna ragga iyagu boqorada nolosha ay haweenku ay u aqoonsadaan saddexdanin ayaynu doonaynaa muuqaalkan insha Allah inaynu ku soo bandhigno waana mid aynu dhalinyarta ragga ee aan weli guursan aynu u tilmaamayno ama hoga tusaale aynu ugu samaynayno ama aynu ka soo tixraacayno daraasaynta la daraasaynayo dhismaha qoyska iyo dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka arrimaha qoyska kansalinka ka sameeya sida ay u soo bandhigayaan haddaba haddaynu isu taagno ragga marka ay guurka sameeyaan ee haweenka ay guursadaan haweenku ragga ay saddexdan ka helaan cimrigooda ma ilaawaan calooshoodana waa ay dhexmirsaan in badanna xusuustooda waa ay ku jiraan haddii ay kala tagaan ama waqtigu kala kaxeeyo ama markaas ay adduunka ay ku kala baadaanba isma ilaawaan gaar ahaan haweenku in badan ayaa xasuusnaada raggan ninka koowaad haddii aynu luuqaddeenna ku macnayno waa ninka boga ka ogaada ninka laabgaliska yaqaana ama hagta yaqaana raggaas dumarka ay u dhaxaan ama haweenka markaa la fariiqay nolosha ay la wadaagaan ma ilaawaan waa ninka haweeneyda laabta keliya ama boga ku qabta xilliyada ay isku yimaadaan waqtiga ay guriga joogaan xilliyada laabtoo la iskeliyo waxay maskaxdu soo daysaa hormoono ka qayb qaata haweeneyda shucuurteeda inay beddelaan inay naxariis ku abuuraan inay farxad ku abuuraan iyo inay dareen ku abuuraan haweeneyda oo laabta la geliyaad bay isku beddeshaa jacayl badan baana ku dhibca qalbigeeda taasina waxay ka qayb qaadataa haweenaydu ninka inay si saayida oo sal furan oo qalbi xaadhan ay u jeclaato qodobka kale waa ragga iyaguna beerka ka ogaada ama ninku haweenayda xilliga uu ka tago inuu mar kasta soo xidhiidhinayo qofkaasi beerka ayuu ka og yahay waa qof xusuustiisu kugu badantay haweenku marka laga tago ama laga maqan yahay waxay jecel yihiin in la soo qabto in connection-kooda iyo contact-igoodu inuu bato ayay jecel yihiin taasina waxay meesha ka saartaa shayga layahay loyalty-ga ayaa bata haweenaydu ninka aad bay u aamintaa marka uu ka maqan yahay haddii uu si joogta ula soo xidhiidho qof qalbiga koog oo beerka koog oo xaaladeeda la soconaya oo ku markasta ku xisaabtamaya ayay u arkaysaa se laakiin haddii ninku uu ka tago haweenayda oo xidhiirka uu ku yareeyo xataa haddii uu maal iyo masruuf uga tegay ama dhaqaale iyo lacag uu soo dirayo laakiin xidhiirkiisu uu ku yar yahay shaki baa yimaada lack of loyalty baa timaada waxay istiraahdaa meel kale ayuu ka fadgudiyey ama naaga kale ayuu la joogaa qodobka ugu dambeeya waa ragga aan samayn broke and mislead promise ragga aan ballanta ka bixin ama ballanjabiyayaasha ama aan ballan beena u samaynin haweenka aad bay u jecel yihiin ragga ballanta ay galaan xilliga ay qabaan ama xaasaskooga ay yihiin shay kasto ay u ballan qaadaan ragga u oofiya ee markaas u rumeeya ee aan weligood ballanta kaga bixinna haweenku qalbigooda kama jaraan qalbigooduna wuu xasuusnaadaa in badanna way daba socdaan waa saddex aynu u soo bandhigayno guud ahaan raggeenna gaar ahaan ragga xaaslayaasha iyo kuwa doonaya inay nolosha iyo mustaqbalka ay samaystaan taasaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.